wa oo wanaagsan idilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo a dunida ka joogtaa waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana dawadayaal barnaamijkeena adyarada ku saari doona wararkii ugu dambeeye naga soo gaadha dalkaasi ethoobia deegaanka amxaarada weli waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda fanow oo kaashaneysa dadka shacabka ee amxaarada ee ku dhaqan deegaankaasi waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doona dadka lagalagu xirxidhayay magaalada cabdisababa ee caasimada dalkaasi etoobia ayaa gaadhaya toban kun oo ad dad shacaba kuwaas oo isugu jira أنيراه ده جنا عصاتو نبان هذا كور كسر شقين جري أم شقين جري لا مه كلا دوان أي دولة ده سردون يا هن جري سردون يا وليبا سياسيين فربضن هو كسر جيد قومي ده محاردة أنت أنا جالت المام يا إنا ولا حقوق <applause> كبير <applause> تي هذا حقوق الإنسان كي يا وليبا دت كول ولا يا نبض ده إيطاليا هذا بوا عن كوقا دونا أنت أنا دا وضيال وحاقرو برنامج أجيبه وكهذا لين نكل ورن جري باش الدبلة أو آس كدل ككين يوفر kaasi oo sheegay in xasuuqi ugu banaa uu ka dhacay dowlad degaanka xilligii ay hogaan ka hayeen qowmiyada lagu magacaabo tigrega haddaba arintan ayaa si weyn aan uga faalloon doonaa arrinta uu ka hadlay bagedhbalo oo uu sheegay in xitaa dad nool nool oo qaylyaya in xataa la duugay ayuu tilmaamay safiirku wuxuuna sheegay inuu u taagnaa arrintan haddaba geesa badan ayaynu daawadayaal ka fiirin doona qodobka ugu dambeeyan ku qaadadhigi doono waxaa kamid a etoobiya oo heshiis hordhaca la saxiixstay dalka kenya kaasioo ku saabsan aan idhaahde dekeda lamu oo ay ganacsi ku dhex mari doona dalka kenya iyo weliba dowladda etoobiya haddaba waxyaabahaasi waan ku qaadadhigi doona haduu rabiidmo xaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka somalilan iyo weliba reer khaatuma ayaan ka manaan doonin haduu abiim iyaga laftoodawaanjaliici doonaa wararkaasi soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay oo liketa iyo weliba subscribeta iyo weliba sheerta ugu dadaala si aad uheshaan maalin walba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gao daawadayaal dalkaasi ethoobia maadaama ethoobia aad moodo inay ukala jabayso ama sida loo saadaalinayo ukala jabayso afar dawladood oo kusoo biiri doona geeska africa soo dhawaada waxaa stuudiahay kula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo shide oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ethoobia shidow waxaan ku bilaabi doonaa bal dadka tobanka kun ee ruux magaranaysa e abdisababa ee lagu qabqabtay ayaynu ku bilaabaynaa baaja dhabala iyo dadka iyo xasuuqa ka dhacay dawlad deegaanka soomaalidana waa inoogu xigi doonaa bal degaanka amxaaradana dagaaladii ugu dambeeyey goojaamo iyo degaano idil oo lagu hardamaya lafteyd an ku qaada dhigi doona marka bal soo dhawow

سياسيين تا جن عصت هذا ضد كهيب هان كسر جد قومي ده حمار ده عد إن من أي فان مر أن حير لسه من جت أي جبي هلا يا مجرد السبب سيدا أي كسر ورما يعني هذا حقوق الإنسان كا اه كهول جل أدي السبب ايه وحش جن إن أنت حبسيده أي بحر دافيان حتى أسكول ده يجمع عضها iyo goobo kaleeto oo oo dadku aay ku noolyin oo iskuuaabooinada ina qaybo lookoresa maaabiista lagu ururyo lo dadka waa dad lasooqaqabtay oo qalalas dalka waday marka xaalad aada u cakiran ayaa magaalada abdisababa ka taagan oo gebi ahaanba aad moodid waqtigii tigray dagaalka xoogan lagula jiray ama t be dagaalka lala galay qoomiyada tigrayga sidii looga sifeeyey magaalada abdisababa ee ganacsigoodii iyo hantidoodi loola wareegay dadkiina ay noqdeen wax baxsada iyo wax xabsiladhig iyo wa guryo korka lagaga xidho ay noqdeen

ay axmaarana sidaasoo kale loo siibo ma fahantay hadda waxaa la soo dhaweysanaya qoomiyad yararka etobia kuwa benshanguulka kuwa gambeelaha walaytada canfarta tikray oo hada meel hoose la geeyey

iyo wax meelaha lagu cuna noqonaysa ma fahantay xaalku aada iyo aad bu culusyahay marka dadka hadda la xidhay tira ahaan waxay gaaayaan toban kun ay koru dhaafeen waxaana sugaynaa inay gaadhaan boqol kun laba boqol oo kun inay gaahaan howlgalku wa u socdaa ma fahantay dadka waxaa lageynaya xeryo ciida ayaalageynay ooffog duurka ayaa lookaanaya gaaiyaa afilan ba lagu guraya dhalinyarada oramada soo qabanays dallinyarad amaarada

oo hubkii dawlada iyo awoodii dawla noo isticmaalay <laughs> ik w kudhacaloga haddii maanta wax laga <laughs> qaban waayo etoobia meel ay jaanicki lama <laughs> arki doono axmaarana lama <laughs> arki doono barnamijka etoobiaa uu soo afjarmayaa oramona qorshahay w waa ina bunda ku gaadho hadhow ka dasidaw ad iyo aad bada u mahadsan tahay bal waan geli doonaa dawladegaanka <laughs> soomaalida iyo arintii uu ka dhawaajiyay bajedhabala

obaahuba cidamaa etoobiamuqa lagaoo duuba waua argagaxle hub aad culsba aeegsa oo hubki ugu dambeey oo mees lagu ria intaaso iskuwerdojara mee lagutuadagaayaaojiama ub culs laaoo tuura wa madfa waa laggaraaca br atabuuraagubay dagaal culsbasodqmi amarada dagaaqumana ukala a aad bay udaaala dagaa ada meesha uu aadkauga culusyaa maanta ee hada laga maqlayo dhawaaqa madaafiicda cir iyo dhulba ka soconaysa waa goojaan gobla gojam sida waa ogogojam xuggaa ayaa ku awood badan dhowaan wa qabsaendiba laba qabsadeen gobolkadhan way la wareegeencd matar waa laga soo saaray laakiin dowladu saacadii ug dabeey y waxay bilowday weerar rogaal celis <muchas> ah weerar cir iyo dhulhay qaaday gojam waxa kli la maql waa hubka nooc kaladuwadariyaana ka baxaya ciidamada faana oo waxaa la arkaya wadooyinka yaacaya oo maarata difaac galaya dagaalka oo si weyn logu diyaargaroobay ciidamadafurma o lagusoo daabulayo marka dowlada iyo faana dagaalkoodu meesha ugu cuslaabu maraya meesh ugu khaaaheyd buu maraya waa meel nalka laysu dansaday marka dowladuna waxay leedahay anagu sida naga go-an waa inaan sooaf jarro waa ina gobolka axmaarada aan gacanta dowlada kusoo celino waain gobolka axmaarada isku socodkii iyo gaadiidkii iyo isgaasiintii iyo biyihii iyo korontadii iycaafimaad iyowaxbarashad w in dib uga bilaabato laakiin gobolka axmaarada hada waxbarashaan ka jirin caafimaad baan ka jirin isgaadhsiin baan ka jirin nal iyo iftiin baan ka jirin xaaladu waa xaalad dagaal waa goob colaadeed waa goob la arkayo keli ah gaariga qafulan ee milatariga oo wadooyinka gooyowadooyinka xiran iyo ciidan jididka yaacaya iyo ciidan dhaawacoo ambalas milateri <muchimus> ay gurayso oo keli ah w wala ar mafataiyo jamhad hubaysan oo ayaduna markasta guulo sheeganaysa

dhanka tigrey baa xirtay dhanka eritr hasta tigray iyo ila humeira wolet raya dhulk ilaa xuduuda eritra sudan etobi ulka rtraaali dhulkafanamara marka fana dagaa wausaala i mar kasta kad ay heso wahl hubay hel ciidamo kad heli oodagaalka sii socdo dhaawcwbiaa tandhaylagadisa dulka aniga rt gaanku hayaan

y rma kaahmarka dagaalka aad y aa bu culusyaay marba maradabewj horl yeelanaya dowladuna dadaalo badan bay qaadaysa oo cir iyo dhulaa xoogagan faanaa quroo ma yaraysanayaan bal waan arkaynaa abi iyo axmaaro way isu dhaarteen faano waay leedahay ama amaaro waay leedahay abi axmed sanadkan waa sanadku dhici lahaa waa sand kursiga la wedaarin lahaa waa waqtiga axmaarada ayaa la joogaa amaar isku taabtay bay leyii laakiin waxaa cilada jirta ay tahay

ayadonay gumaadi orama gumaadi marka wiid sifayd iyo maali sanadkasta hal malyan baa la dilay ba lagu jira wadanka hormar bu ubahan yahay waa in etoobia lakala diro hawha wa socon m ole bal waan eegi doonaa etoobia laakiin awel horbasia horta barnaamijyadana ku sheegay saddexdan qowmiyadood waa saddex dibi oo ku hardamaya gacan kuhaynta ama siyaasada dalka etoobia iyo hogaanka ugu sareeya ee dalka etoobia sadexdan qamiyadood

نوع عصير ربان كونا واحد كده قال الله بيان إيه دي ذين مركي هربا ومحا هالشيء سلوا لك جري إنه اللي لهذا تيب بلف مركي هربا إنه منك اللي لهذا واحد دي ذين متاسع أنت يد يا هاي تكرر ما تود دي ذين دي تاي مركز صد حدوده قابل يسوق كنا مجرت أرمو إنه منك اللي لهذا تيب بلف إيه أمحاره وحويان وترق باسين

mise way diidi doonaan kuley danta ogoleysiin doonta laakin etoobia kuu dhaqashidow meesha ma jirto siday wargeysyada caalamig inta badan qorayaan etoobiana waa ay kala tagtay qomd qowmeed aaminaysana maay jirto markaba waanegidoona ninkii baaj dhabal ahaa hadalkiisa waa talyii lugta igmaajir hadana waa safirka dalka kenya mxuu ka adlybaj dhabal warbaahinta wareysatay qaabka ay waxu weydiisa iyo qaabka ugu jawaabay na aldhebaaabal hada waxaa kasoo yeedhay ay dadku si weyn u qariibsade laaadua u kalaaguwaaydehe waauusheega waba ka jira waa hawl dhacday a hwl loo baany inlskula xisaabtamo wa hwl oo baahay ia soomaalidu hada ka gilgilato soomaalidu ay aargoosi samayso ama ciddii dambiyaa baada ka dhawaajiyay ay soomaali sharga hor keento dadna waxay dhehee wa rkasi waa awrkacsi siyaasad loogu raadinayo dowlada abi axmed iyo <geoning> in oramada iyo soomaalida la dhaho hal meel aan ka wada duullo oon isku meel ku wada dhibano laga raadinaya dhehn marka aanu gudagalo warka baajir abal wuxuu sheegay waktigii ay i bia til ama wi t b hogaanka uhaysay inuu gobolka soomaalidu ah gobolka ugu tacadiyada badan gobolka ugu xasuuqa badan gobolka dalweynaha etoobia tacadiga ka dhacay uuna weli ka dhicinba xataa isagu wuxuu leeyahay

marka baaji habala wuxuu sheegay t b lf dembiga ay ka geysatay degeanka soomaalida inay soomaalidu loo baahan yahay in ay qaadaan wadadii ay ku argoosan lahaayeen uu ku sheegay inay cadowgoodu yihiin buuraleyda iyo t b l f baaji dhabala waxau ogyahay sid hadda etobia uga soo tegay ee safir loogu magacaabay muddo dher bu abiy amed daba wareegay u safira laga dhigana inuu dalka dibadiska buxu rabay oo hadii laalaabil la rido

itoobia kamida oo ay sheega waa etobi asula qobtolka oo ay ugeyse orta jirilmaha yaryark iskadaa ilma yaranoaudadka noolnool boqol labaatan ruusadex boqoloo ruux a isku meel ya kuwadhidadhowrka u ahaa iyo ciidamada tobian wada socd nmaa waaa nimaenimankaasi waxaweyaan dhididhowrka u ahaa boqolaal bay isu mel udulhayeen boqolaal ruaismel ku dulhaye midda labaad xabsigii jigjiga ku yaalay xabsiga dheyagu yaqaanaa dadka qaara u yaqaan xabsiga jelga caanka ku yahay de goontanaamiyo adduunka kama dhicin xabsia noocaasoo kale o ma garanaysa dalogu bahdulo kumanaan kun oo ruuxba hadda wadawaalan oo jijig iodegana kuso waadhibaatadii loogeysanayo marka dhibka waa runtii horta taasi waa runtii waan la qabaa inuu dhaho soomaalida dhibka ku dhacay wuxuu ku dhacay ma ay jirto magdhowna lagama siinin lagulamana xisaabtamin dadkii dhibaatadaa gaystay maxaa tihiinna lama dhihin xoogow markuu isbeddelka dhacay in yar u nafiso nabad oho dhibaatadii laga daaya unbay heleen intii unbay didku alamdulilahde waryaa rag iyo waxaa jirta iy iyo dumar xafaayada loo xidhay iyago waa weyn ha oo dee magaraa dhibaatadii lagu hayay kaada iyo wax walbaba ay dhaafsnawy taaswaa taaswaa runt midda uu ku khaldan yahayna waxa weye rkasiga awrkacsiga xiligan or leyaay soomaaliya kaca hadday runtii tahay barnaamijka dhab ka yahay soomaalia la xasuuqay ka ka danqanayo so inuu xiligii t blf adli intu dibadda ucararo inuu dhaho saw ma ahayn ma garanaysa ama waayadii dambe ee aan dagaalkan usaqarxin ba soo inua war dadka waa la xasuuqe magdhow halasiiya somaahayn inu dhao uhadlo ad a ormadu ilka qabs ai inudhahoimaka aqa loo radiyqa loo raadiy nimakaa so inua maahayn ma usan dhihin markay xaalad أي حبض كسر عيس حبض كسر عيس إن منك أم هل اللودين لأي وحقيقة هذا ولا اللودين لأي ولا اللودين لأي مكاس ها أم حارة أتسوي قرّك وساريين أتسوي قرّك وساريين ما أنت ولا اللودين لأي نكون فرحية نندي ذبا أي وأنا حقيقة أم حارة وحيلة ذا وح نور دورسون مجرد أي وح نور دورسون سيد ذبا مجرد إنا أتسوي قبصنا إنا ريبابليك أوف أم حارة يا إنا كل واقع وح أدحية ما أي جرت ما جرته

oromo iyo haisku jabtaan leenahay iyo oramo haisku jabto qodob kalena waxaan u daynaynaa dadweyneha fikirkoodaan u daynaynaa hadalka bajhadhabala kasoo yeeay saiirka dalka etopiaufadhiy kenya ku sugan dadweynehaan u daynaynaa qof walba hadalkaas siduu u arko dhankaiyo haddaan ku socono somalilan